find linearization. Markaan waxaan karaa function kanan haysano inaan linearization kiisa inaan raadino. Markaa waxaan ku raadinaynaa linearization ka formulada tan oo ah L of x ama linearization of x waxaa lagu helayaa. Markaa waxaan ka rabaa inaan raadino linearization ka function kan x markay la mid tahay 2 ama a markay la mid tahay 2. Markaa sifaan u helno linearization ka x markay la mid tahay 2, formulada tan ayaan isticmaalaynaa. F of a, marka koowaad waxaan raadinaynaa function kan markaan a gelino ama markaan 2 gelino waxaa noo soo baxaya, kadibna waxaan ku daraynaa f prime of a, derivative-ka functionkan x markay la mid tahay 2 ama x markay la mid tahay a. Marka xna waxaan ka jaraynaa a, x minus a, x minus a. Marka formuladaas ayaan isticmaalaynaa sifaan u helno linearization-ka functionkan oo marka koobaad functionka x markay la mid tahay a ayaan raadinaynaa, kadibna waxaan ku daraynaa derivative-ka functionkan x markay la mid tahay a lagu dhuftay x minus a. Okay, marka koobaad waxaan raadinaynaa qaybtan f of a, ama waxaan samayn karnaa marka koobaad waxaan raadinaynaa functionkan dib usoo qoranaynaa f of x, functionkan dib u qoraynaa f of x. Marka f of x waxay la mid tahay functionkan oo ah x cubed minus 2x plus 3. F of x waxay la mid tahay functionkan x cubed minus 2x plus 3. Marka functionkeenu wuxuu la mid yahay sidatan, kadib waxaan raadinaynaa derivative kiisa f prime of a kiis. Marka derivative-ka functionkeena kan waxaa weyn iska obvious, markan midkan waa x cubed marka waa iska 3x square ay noqonaysaa, minus 2xna waxaa iska noqonaysaa minus 2. Marka derivative-ka functionkeena kan waa iska intaas, waa 3x square minus 2. Marka hadda waxaan samaynaynaa f of a baan raadinaynaa, f of a waxaa weeyaan function keena kan haddii aan gelino booski x, haddaan gelino a, a na waxay lamid tahay 2, marka waxay lamid tahay f of 2. Marka waxayna siinaysaa 2 cubed minus 2 times 2 plus 3. Markaa meeqaynaysanays 2 cubed waa iska 8, 8 minus 4 waxaa weyaan 4 plus 3 na waa 7. Marka f of a waa 7. Haddana waxaan samaynaynaa f prime of a ayaan raadinaynaa oo hadda qaybtan ah f of a then waa 7. F prime of a waa meeqa? F prime of a waxaa weeyaan derivative keen waa midkan, markaa f prime of a waxay la mid tahay f prime of 2, ilaan a waa 2. F prime of 2 weeyaan, marka booskii x waxaan gelinaynaa 2, marka waa iska 3 times 2 squared minus 2. Marka midkanna meequna siinaya 3 times 4 waa 12 minus 2 na waa 10. Marka hadda linearization keeni waan keenay, hadda waxaan unbaa isu keenaynaa formulada tan. Marka L of X waxay la mid tahay f of a, marka f of a deenu waxaa weeyaan waa 7, marka 7 aan inta ku qoreynaa 7
waa 7. Kadibna waxaan ku dareynaa plus derivative ka f of a waa meeqa, waxaan ku keenay waa 10. Waa 10 marka 10 ayaan ku qoreynaa. Kadibna x minus a, x minus a then waa 2. Marka hadda waan si simplify gareynaynaa. Inta waxaan naseynaysaa 7 plus 10x minus 20, 10 times minus 2 iska minus 20. Marka labadan aan kala jarayna waxaa noo soo baxaya 10x plus 7 minus 20 waa iska minus 13. Marka sidaas ayaan ku keenay linearization-ka ama L of X ta function-keena kana.